بسم الله والحمد لله وشكر لله وملك لله وثناء لله وصلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دلغل وسر أرور كيسا أقوم بان أولهين أحاديث تعدين أربعين كرو دافت أفكا واكا إسلامو أورك واكا إبليس أدن كنا وابيسو الكهد الله يابو دجال باو إيمان دونو آخر كودك حيسن أو إيمان ملوها إله باي أمالين توحيد كي وا انكرين او افر بي كدغه اسلين كما تاله اله بي يغفه ودغانا النبي جينا اهانا الا دمعين امانتي سنه ديدو ايدن كاب اوكسون ام القران وا كتغين ايدي او هريسي انون كاي كجرينو بسن ماي اخريا مهر كي ما استاغن او دينتا ما سن اقون او سدا خوله اسفولاي با ابه هويه كو هيستي افكوداي كدهينو ادبتود وتا اوليادي واخ كشيغه أئمتي غمنا إن واب الدلانو آخر يودره يوم شك بيك أبارن ربدان أول كيس إن يد كهرين وهو بالأرنكا أنتي أول يقين إلكي والله قصار أمور باكد الرهيدو يهود بالله يمشي متشابه هاي أنبدين العمراء كهالله يسا أو آيات تضبعت إب نجو عدي إلهي إن أبو رتو نجو أيد نصر جاك أو أنت أنك أتكانو إبر أنك دقنا marka aagu istaago ba intay ururaan sida u batadi weerar oodo ka qaadi umad meel degano islaam oo la yiqaan bay artifaf iyo jeep madaafiic ku asqayn aaladdi yar yaray iyo rasaas bay ku afuufin magaalada idilkeed walal bay galiyaan ashahaadiye qeylo oo himba isla yeerta inay saa ku wadaano hadba aag lagu duulo aafa ay ka ridaan qurux bay u arkaan ibtiladay ku kiceena iyagaaba ku faana aduguba bal u fiirso afayenka u dooda allah saan nafaro wa jihad arintan oo islaam ku waka du adduunka u sheegi ilaahiina abuurto nagu ay nasrigaaga oo intaan ka adkaano eber aan ka dhigna american iyo rush inay galu adeegin israa'il la shaqeyno ingiriisku hoggaansho ay ooray yihiin warmiyadun ogeyn aakhira nagu dhaw oo su'aal baa iman doonta allah maana ogeyna oraah ku noqon mayso ما أيدا سد جرن ويدي إن النار كو أروري شهنا بيرده هديو الباب كذا كم مغضة إلهي إن أبو رتاو نجو أيد نصر جاجا أو إنت أن كات كأنه إبر أن كدقنا علوم هذه أصل كاهي أبد كيد لا يقين أهل السنة والجماعة أهل خير كاهي أم بيدي كوا كيلو كتبت أغرينا إسا يجا الله دور تاو شهنا دي كو أروري فردوس إرده هديو الباب كذا كم مغضة أنت أدوني معيسي إلهو إن الرأي intii aad u nimcaysay ilaahow ina raaci udgaanow nabigaaga iyo ummadaada wanaagsan calayhi salaatu wa salaam bismillaahi walhamdulillaahi wa shukru lillaahi wa mulku lillaahi wa sanaa'u lillaahi wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam bi'sadii nabigeena bilihi ka dambeeyay baan islaamka bilowno baaqi baan ku ahayn culumadii barakeysnayd ee baariyinta ahayd wixii ay nabareen wixii ay nabareen oo birri soo ahaaba Soomaaliye badankiino baal ayaad ka marteen oo bidcaan noqoteeno balantii waa jabiseen xaqqa oo laga beero balaaya ka dambeyse baaba aa idin gaaray deebagaad u heshe wixii ay burburjeen ama ay biiyeen bayaan bay noqoto bariyahan waad aragtay inay baadi yihiin oo diinta ay ka bixeen Bukhari ku qorayde ma been baad u qabteen bahdii ay ka dhasheen BM bay la dhaceen baasuukiye jiib iyo baroon bay ku fureen bamna waa u rakibeen baabuur ay galiyeen baaruud ay qarxiyeen bulshadii ku dhameeyeen diintii waa biiyeen beenna waa ku dareen barna waa ka tageen qaybna waa bedeleen qof khawaarij ku biiray naarti baa lagu buuxin axadiista bayaamin boqol waa ka badnay bidhaantooda bal eego badankooda u fiirso madaxu waa basadiiran oo birta aysan ka dayn iyo garbilaashay la baxaan oo bilicdiisu wacnayn aqlugoodu bar weeye waana buuran yihiin oo sida buufin la buuxshay iyo boombalaad u malayn oo kama bidanaaxay yaa barkood shabaha boqorkii ina uumay annagoo ka baqayna bashiirow nabigeena saligiisa bilaab calayhi salaatu wasalaam oo barxaddii la yaqiin iyo burdihii ku adkeeya bisinkoon badinaana waa balaaya xijaabe waa burhaanta qur-aanko waa badbaadiya khayr toobaddo boqolaal iyo bilyan aan ka yarayn baariyow noo naxariiso baryo aan la dhawaaqno
bir mad aad u sareeyo aan baraarug samayno oo intaan hubka boobno birta aanu afayno bidcada aan la dagaalo berigeena ka saaro jeer ay baaba'aan oo bartooda la waayo in aan birbirayno behel aan ku xabaalno qaarna baacsiga dheer budulmaan ku eryeyno oo baqdintay cararaan dalka nooga baxaan dawladdi barakeysnayd ee dadkeeda badbaadin oo badiina ilaalin berigii ka shaqayn ayaa noo bilan doontee bidcada naga saara khayrka oo badan doona iyo barwaaqa iman doonta patroolka oo qodan doono iyo baraara xigi doona oo nimcada iska buuxda yaa banaanka la keenay bilicdeeda adduunyo aakhira ka barweyne kolka buunku dhawaaqee banka aynu istaagno ilaahowna badbaadi oo cadaabkii naga baaji oo jannadii nagu beego bartankeeda nagee aamiin بسم الله والحمد لله وشكر لله وملك لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تبارك الله وتعالى تاجر كينا أومي تي ونفري كتاب كينا قلتها الولي أحكام تاكوتا تساني وشرعي توسل أو شرع تأويل كذا ننك اللحية دينتي كتلوي ورواتبتي بالعضو أي مرتي تاهل لأقاد تلمانتي إلهي لها tirada waa waahid oo waa taawarkii u weynaa tiirarka islaamka tawxiid la qaybiyay ma jiro oo diinta kuma taale tanqiis iyo tacadud baa ku dhaca waa tu aan jirin war waa tubtii bidcadu ay martay taahal la ogaado tirigii ifahayee mar hore taajka loo geliyey ilaahay tacdiimsheen nebigii taamka laga yeelay qof ihaana ula taagan oo toosan baan jirin niman baa tumaatiyey salligii cay la daba taagan oo turo yimid tororog shaydaani war waa tubtii bidcadu ay martay taahal la ogaado tawxiidka kii qira iyo toosanow nebiga salaadana tukada haddana tacaddi aan raacin in masaajid lagu toogto oo teete lagu boobo oo tiirkii wadnaha iyo la jaro madaxa taagiisa war waa tubtii bidcadu ay martay taahal la ogaado masaakiin tabaalaysano taa kula u baahan oo taws iyo xanuun qaba tacaddi dheeraaday kolba in miina lagu tuuro oo bala la taabsiiyo oo dhiiggu talaxyeeyo oo talaf la gaarsiiyo war waa tubtii bidcadu ay martay taahal la ogaado tootalkeeda guud iyo diinta tiradeeda tacliinteeda nimankiina baray ee khayrka tabinayay oo toodii gashoo kol hore ciidda lagu tuuray talaabiib in loo dhoofiyaa waa tuyaa badane war waa tubtii bidcadu ay martay taahal la ogaado ragta faaful wada oo yuhuu tababar soo siiyey oo tacab ka soo qaatay iyo lacag turaabtaasa qofkii ay taxaabtaan tagiyo toobiyaha gooye tolkooduu noqdaa oo xitaa toobad maw kare ah war waa tubtii bidcadu ay martay taahal la ogaado tafaha ninkii soo xayta oo turuqyo waaweyn leh garkuna tool dheer yihoo timaha soo xiirta dulqulweysare tabtiisii iyo taranti weeyaani tuug inuu yahay waa hubaal baa taajku qorayaaye war waa tubtii bidcadu ay martay taahal la ogaado taxtigeeda jahannama raggaa lagu tallaalaayo oo naar u tooraynayo tala ibliis qaatay intaan yoomitanaad kuwaas lagula soo taagin iyagiiyo tubtoodaba ka carar tala intay joogto بسم الله والحمد لله وشكر لله وملك لله وثناء لله وصلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم جليل كي إن أومي جوهرتو إن سيي وشمالو نبيجين إيا كتبك جامعة جدك أي نفرين جندو إن جين متك أي نجاتشو جين جهنبو كدعا هدي مينا جهاسا قرح جو لغسيو أو لفت أي جبسو جرك أي كلا جيحدو نفت أو لچارو jirabka lagu saaro jannadu ina geyn waa jabal jaan hadalkiisa nin baruuri jibaaxday caqligiisu ma joogee nimanka jeegada weyn marna jeenyaha buuran oo kamaa jeerta la moodo baa jirradaa ku dhacdaa jinnigii wax u sheegay jahannabu u kaxeeyey oo waa ibliis janano jeegadiisu yarayn sharciga ay jabiyeene jarka ay ka rideen iyo beenti ay jilayeenna jasaheedu wataa ummaddiina jajuub iyo jirra bay ku hayaan jahawareer iyo been bay dadkii ku jihayn juuq qofkay ka maqlaanna rasaas baa lagu joojin ama jeegaday ka birayno bilaa waa lagu jiidin jinsigii laga uumay iyo jilibkay u dhasheen jaanis bay ka heleeno jaajuus bay ka qorteen jiilkii yaryaraana jeenigay ku dhigeen jaahilkan wax aqoon iyo jirigiina ka haysteen muslimkay jarayaanna jihaad bay ku tilmaamin aayadday ka jawaabin inay been ku jiidaysan ee jihaadeedii ka leexin adigaaba u jeeda lafahay jamirteene jawaanada laga buuxshay jeegag bay ku gateeno gaaladaa ka jimlaysan rag jaxiimo salkeeda jeeba ay ugu taal oo jirjiroole ka buuxa iyo jilbis uu ka dambeeyo jamacooda qiyaame
inta aan lagu joojin oo cadaab lagu jiifin warjidkooda ka leexo jundiga loo samaystay jiritaanka islaamka jar inay ka ridaano tartiib ay jarjaraan oo yuhuudda jeclaado isku jaalka yihiin jihaad maa la gashaano bidcada jabisaan janta maad la dhacdaano jiibna maugu dartaan kolkii aad jilcisaane jibaad uu ka dhex yeero maad gabigoodba jartaan oo jiridda u bixisaan بسم الله والحمد لله وشكر لله وملك لله وثناء لله وصلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب كأن حرميسا يا حديث النبي جن حسب جاي نوجد جن إبليس كحريستي يا فرغون كي حن حماية إيمان كي لقى حوري وحمان لو رأجن حل جان وادركته مبدأ ده حرارك الحميت ده مودد وصيد حورك قرمون نافتو أي كحريسو حوق إنا يكفشانو xeerarkooda la qaato bay xasuuq u sameeyno xabada uridayaan diinta ay xadayaan ayagoo ku xamaalan xoolo ay ka helaan iyo xukun bay ku rabaan xaraanta ay ku dhaceen iyo dambiga ay xaq ka kaabsan xaaxigeeda badda xisaab waa ka batee yaa xayyun yaa qayyuum yaa xafiid yaa salaam yaa xamiid yaa majiid yaa xanaan yaa manaan markii aan ku xadrayne rabbigeenna xusayno iyo xubbigii nabigeenna xabiibkii la jeclaa xanuun aan la aqoon iyo ximad baa qabanaysa xawalay meel ku xuunsan oo xamaal ka shaqayn xamar waad maqasheen miinaday ku xireen xawligii qariixii xubnihii kala yaacay oo sida xaashi bidaysa bamka uu kala xooray xaalka waa ku farxeenoo xayii bay u qusleen xaafidintii qur-aanka iyo xadiiskii nebigeenna xabaashooda nin faagtay oo yuhuud xoolo ka siistay oo xayfa looga yimaado xiriir uu ka dhexeeyo iyagaa xukumo mar horey xawisheen soomaalidan la xasuuqin ee xinjirteeda la daadin oo sida xoolo dabaaxa kolba hayn la birayn xageebayla yihiin xarbi mayla galaan bidcadaa xunxunkaaye xuddii rabbi goysay beenta way xarakayno xayaysiin u samayn runta oo la xushmeeyana xajiin bay ka qabaan xanta way ka helaano xasad baan laga waayin oo intii xarimnayd xalaal bay ka dhigteen ilaahay xaakim ahaayow xigmaddaadii horeeto inay naar ku xaroon intii aad ku xariiqday xaqna aan aqbalayno xarafka u dhignaa intay xaabisa layso xabaa loo kala jeexo ama xeelad kaleeto inta aad ku xambaartid xabsi nooga xareeyo xabadoodna la waayo bism illaahi walxamdu lilaahi washukru lilaahi wamulku lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allaahu calayhi wasalam ilaahay khaaliq ahaa iyo nebigii khayrka badnaaba khawaarij waa nooga digeene ma kharashkaa lagu raacay bal wahaabi kharaaba oo ibliisku khaliifay iimaan waa ka khalaase ma kharashkaa lagu raacay khaadim bay u yihiinoo gaaladay u khidmayn ee makhasnadaa lacagta iyo kharashkaa lagu raacay diinta oo la khayaamo khamiis beena la qaato waa khadkay ku socdaane ma kharashkaa lagu raacay khudbadday akhriyaanba muslimkay ku khilaafin oo khatal bay ka wadaane ma kharashkaa lagu raacay nabadday kharbudaan iyo khalkhal bay ka shaqayn waa khasaare u jooge ma kharashkaa lagu raacay bal sidii qof qamraysan waa khiyaali warkoodu oo khabarkoodu run maahee ma kharashkaa lagu raacay khaliif diinta xambaarsan oo khadaroo la yaqaan iyo khabiir bay dilayaane ma kharashkaa lagu raacay khariidadii calankeenna khadkii waa beddeleen oo mid kaley ku khaldeene ma kharashkaa lagu raacay khasabaad igu raacin ama khaarijin dooro khalkhal waad aragteene ma kharashkaa lagu raacay sharcigii ku khamaaro khuraafaad iyo been iyo khiyaali bay ka dhigteene ma kharashkaa lagu raacay bidcadaa khatartaaye khaladkooduna muuqdo oo islaamka khiyaamin ma kharash baa lagu raacay khoofka aakhira jooga cadaab aad u kharaar iyo khasaaraa u dambeeye ma kharashkaa lagu raacay khoorigeeda jaxiima iyo khaanadeeda gunta khawaarij waa gelayaane ma kharashkaa lagu raacay khayrkii aynu sugaynay khatinkeenna dambeeto iyo jannadii khuldiga ahaydna ma kharash baa laga doortay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin allahuma salli calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam